إذا كنت أدقن للدى ولدات وحام كلا تلين أيا اللحانشو مجرو هاي ساسيم كتشو وايو والغو تشان أيا نوكاس دولاد باكو تشان أيسا إذ ميل هايات كستا ميل بيلي هذا هاي وعستيسان تاي وانا هانتي أمات سواماليات مركا هانتي أمات سواماليات هدا كسو مودي لحاج على يأي كاقلين وحا كافي عن وح أدوا أعلي هذا هاي وعاد كتشتين عاد بي waxay noogu tahay farxad inaan maanta goob joogno xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha oo dhul wanaagsan oo bilic badan waqtiyo ka hor ahaan jiray ayna saameysay duruufadii iyo dagaaladii iyo wixii dalkan ka dhacay oo maanta uu ka soo kabanayo dalkan ilaahay mahadis khayr baan u rajaynaynaa waa mahadsan yahay duqa magaalada muqdisho iyo محوها تليها عيدا كبوليس كسواماليين يو تليها قبل كبنادر وسجوني عن وهم هذا علينا إنه وقنا معنا إنه مع المادي هي خيار تراب هذا وقدم يها طبعا مقالة مقدسة وقول هي حركة تذكي دجناء هدي دولة دي أصوبة هاتي لوكي سن هذا وحسلونية وشرفن looga kiciyay aad iyo aad bay iyagiina u mahadsan yihiin runtii qoysas wanaagsan bay ahaayeen oo dad nabadeed ah waana maanaynaa dadka soomaaliyeed oo magaalada khaasatan muqdisho degan cid kasta oo degan dhul dowladeed waxaan kula talinayaa lahaansho ma jiro haysa siin ka tasho waayo waa lagu tashanayaa dhulkaas dowlad baa ku tashanaysa cid meel hay-ad kasta meel bay leedahay oo astaysan tahay waana hanti ummad soomaaliyeed marka hanti ummad soomaaliyeed haddaa ku soo mooday lixa jeclayay kaa gelin waxaa ka fiican wax adigu aad leedahay oo aad ku tashatid inaad intaad muxuu ahaa xoogga leedahay u guudhid caruurtaadu yay kaa dhaxlin adigu muxuu ahaa ku tashan intaad tabar leedahay ka tasho guddoomiyuhu waa mahadsan yahay dhowal badan bay baneeyeen oo hay-adihii lahay u baneeyeen safaaraday baneeyeen oo kuwa hadda nagu xiga oo safaaradda Talyaaniga ay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ka muxbiinaya magacyo u bixiya waa la gadanayaa waa la qaadanayaa waa la iibsanayaa war waxaas ma jiraaniin dhulka hay-adaha leh hay-adihii lahaadaana loo baneynayaa haddii ilaahaydanka in loo baneeyana waa waajib weeye waa shay waajib weeye cid muxuu ahaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay aniga kuwa ayla soo xiriira waxay yidhaahdeen dhulkii wasaaradda waa la baneeyey waa dad baa loo qaybinaya nima baa qaadanaya cid qaadanaysa male maanta halakanaga iyo duqa magaalada muqdisho iyo madaxda kaleba waxaan u joognaa in lagu wareejiyo hay-addii qandaraaska heshay halkaa boorkeeda lagu soo dhejiyo maalinta la dhagax dhigayana annaguna haddii ilaahay noo garto aan noolnahay waa joogaynaa madaxda qarankuna waa joogaysaa hay-addii bixisay muxuu ahaa hantida safiirkeedana waa joogayaa madal baa halkaasoo kala baa muxuu ahaa haddii ilaahidankeeda leeyahay maalintaasna waa iskugu imaanayaa boorkeedaa maanta laga bilaabo lagu soo dhejinaya meesha naqshadii iyadoo siday u dhismaysay sida ahayd quruxda hadda ay lahaan jirtay waqti mid kasii qurxan baa halkaas la waxaynayaa maanta waxaan u nimaa anaga iyo guddoomaha iyo intii ka shaqaysay inaan u mahad celinno waa ugu horeeyaan ciidanka booliisku iyo muxuu ahaa haddii dadkii ka guuray iyo hay-addii muxuu ahaa si qashinkan iyo waxaan ay uga sii habayso ugu diyaar garowdo dhismihii la dhisi lahaa maalinta la imaanayo oo madaxda qaranku naga sii koreysa cidi ka imaan doontana ay muxuu ahaa haddii ilaahidankeeda leeyahay aan ka ballanno intaasaan u nimid aad baan ugu faraxsannahay haddii ilaahidankeeda leeyahay magaaladaani waa dhismaysaa waa calooshii ummadda soomaaliyeed weeye waa meel la ysugu imaanayo waa meel qof kasta oo meel fog jiraa ku tashanayo qof walba oo gudaheeda hadda ku jiraan xil baa ka saaran hagaajinteeda iyo wixii la leeyahay oo muxuu ahaa ama shaqsi leeyahay ama ummadda soomaaliyeed leedahay inuu iska ururiyo guddoomiyuhu waa karaa aad iyo aad buu mahadsan yahay way wadaan haddii ilaahidankeeda leeyahay ciddii hadda wax isku dhejisa oo qaydisan ceeb unbaa ka raacdee natiisha ugama soo baxdo.
marka cidanaya isku dhajin iyadoo sharfan ku ducaynaysa iyadana la qiraya ha ka tagto insha allah meeshaas maanta qashinka badan la oo muuqaalkeedu xun yahayna iyadoo qurxan baa la arki doonaa magaaladaas oo dhanna iyadoo qurxan oo wada nuuraysa oo haddii ilaahidankeeda leeyahay baynu u rajaynaynaa shalaya maanta farqa baa u dhexeeya waynu aragnaa maanta haddii ilaahidankeeda leeyahay quruxdeeda iyo hantida ka taagan iyo magacyadeeda kuwa khawaariijta muxuu ahaa dadka meelaha quruxda u ah haddii ilaahidanka isleh wejigeeda bi-iya oo caasimada muxuu ahaa wejiga ka dila oo dalka soomaalida ka dila ma baasoomayo shalay meeshay muqarxiyeen maalintii ku xigtay sidii baa munaasabado iyo qurux iyo ahayd loo fadhiyo loo joogay oo loogu damaashaadayay dadka soomaaliyeed kuwa muxuu ahaa waxaas haddii ilaahidankeeda leeyahay argagixisaa sidaa yeeshee muxuu ahaa ama ka baq ama muxuu ahaa ku cabso waxaas waa dhammaatay cabsigelin waa dhammaatay cabsigelin waa dhammaatay way soconaysaa dalkaanuna waa soconayaa hayaan buu ku jiraa meel abni iyo bilic iyo muxuu ahaa guul buuna ku dambayn doonaa waana u socdaa marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin guul iyo khayr baan isu rajaynaynaa waa mahadsantihiin marka hore waxaan joognaa saakay oo bishu ay tahay 12 bishii 8-aad 2024 ikis wasaaraddii arrimaha gudaha meeshii xaruntu ahayd ay ku shaqayn jirtay laakiin ay saameysay dagaaladii ahliga ahaa muddo badanna aysan u suuragelin wasaaraddii inay dib u dhis ay ku samaysato laakiin haddeer aan rajaynayno macalin wasiir wasaaraddii oo maanta aan dhex taagannahay oo shacabkii deganaa sida ku meelgaarka u deganaa ay si nabad ah ay uga guureen maadaama ay u soo baahatay dowladdii waa uga mahad celinaynaa runtii shacabka sida furan ay noogu soo dhaweeyeen iyo sida tartiibka ah ay u guureen oo qaylo la'aan iyo rabsho la'aan ah ayagana way ku mahadsan yihiin shacabka soomaaliyeedna waxaan leenahay cid kastoo meel degan oo meel dowladeed waa ku meel gaar ay ku degan yihiin markii dowladdu soo baahatana sidaan oo kale ayaa la rabaa wasaaraddii waxaan rajaynaynaa inay dib u dhis ay ku samayn doonto maanta way joogaan shaqaalihii shaqadaasii qaba lahaa iyo farsamadaasii geli lahaa macalin wasiir dhulkiiagio meeshii oo nabad ah oo aan dad deganayn u soo dhowow waxaan rabnaa laga bilaabo saacan wasaaraddu inay gacanteeda ay kula wareegto shaqooyinkii laga qaba lahaa ugu talagashana ay ka qabato adigaa ilaahay maaragtay fursad kuu siiyey xilligaagii in wasaaraddii dib u dhis lagu sameeyo laftirkaaga fursad gaara ayay kuu tahay adigana waa kugu hambalaynaynaa in wasaaraddii dib loogu soo celiyo dhismeedii hore haddii ilaah yidhaahdo marka insha allaahu sidaas ayaan rabnaa inaan maanta halkan u nimid marka waa mahadsanta macalin wasiir adiga iyo tiimkaaga arrimaha gudaha iyo taliye ku-xigeenkii booliiska gobolka banaadir iyo runtii maaragtay oo shaqadan qabteen booliiskana si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa oo ayagu shaqadaani si maaragtay dhib la'aan ah ku qabtay ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin booliisku mar kastaba wuxuu u taagan yahay howlaha dowladda iyo howlaha amnigaba inuu qabto waana ku mahadsan yahay macalin wasiir soo dhowow